xisbiga wadana ayaa munaasibad soo dhaweyna wuxuu maanta hotel cadam ee magaalada ceergaab ugu qabtay taageerayaal ka tirsan beelaha koonfurta sanaa kuwaasoo ka soo hayaamay xisbiga kulmiye kuna soo biiray xisbiga wadani. waxaana munaasabadan ugu horeyn ka hadlay xubno isugu jiray madax dhaqameed, waayeel iyo waxgarad kale, iyo weliba dhallinyarada taageerayaashan cusub kuwaasoo halkaasi ka cadeeyeen inay kasoo baxeen xisbiga kulmiye kuna soo biireen oo cod iyo cududoodaba la barbar taagan yihiin xisbiga wadani. waxaana hadaladoodii ka mid ahaa haddaanu nahay beesha maxamuud garaad, waxaanu go-aansanay taageerada iyada oo mugileh inaanu ku biiro xisbiga wadani. ninkiina baray kulmiye baashe cali jaamac buu ahaa, wixii uu la galay iyo isagiiba waa kuwa cadfureen. waxaanu leenahay beesha garxisis anigu siyaasi miihiye deedna way direegaynaa, laakiin maanta waxaanu eegnay derisnimada, ehelnimada, ninka xarshi ku dhashay idinka helin mayno. waraaqaha lagu kala foolayaa waraaqaha uurkeenna iskuma jirno, waraaqaha ha loogu guro, wadana ha loogu guro. haddaanu nahay daraawiishta sanaag, gobolka sanaag haddaanu nahay, anigoo ku hadlaya magaca caaqilada, waxaanu soo dhoweynaynaa xisbiga wadani isagaanu siinaynaa. beeshii waxay isugu daysatay hadday midday oo shidday inaanu maanta kulmiyi ahayn mid lagu ceshan karo. xisbiga keliya ee dalka dhaqi kara siyaasiyan, cilmiyan, aqooniyan iyo diiniyan ba inuu noqday xisbiga wadani. intaas kadibna waa halkaasi hadalka isaga dambeeyay xubno isugu jiray mas-uuliinta heer gobolka sanaag xisbiga wadani iyo guddida ololaha xisbiga wadani iyo weliba mas-uuliinta heer qaran ee xisbigaasi, kuwaasoo dhammaantood si isku mid ah usoo dhoweeyey taageerayaashan cusub ugana mahad celiyey kusoo biirista xisbiga wadani ee xilligan. abtiyaalabta marka ugu horreysa waan idin soo dhoweynaynaa xisbiga iyo magac iyo maamuus ba insha allah codkeedana isku xidhan yahay ayaan ka dareemayaa insha allah soo dhoweynayna insha allah. awal waxaan moodayay inaynu deeteennii hoose iyo bihibihii iyo nidaamkeennii iyo aynu maanta ku wadayno, laakiin hadday numberku meeshaas re garaacay halkaa laga garaacayo yahay, waxaan halkaa ka muuqda in laascaanood iyo ceer gaaba la doonayo in laysku xidho oo uu madaxeedu maanta isku xidhan yahay insha allah codkeedana isku xidhan yahay. maxamuud garaad wuxuu ku yimi iskama iman xisbiga hogaamiyahoodii siyaasiga ahaa ee beesha cali jaamac ee markii hore kulmiyaha waday wuxuu arkay inuu kulmiyaha kala yimi hungo, dabadeedna waa beeshii la tashatay ee la shirtay ee ogaatay mustaqbalku meeshuu yahay. waxayna go-aan ku qaateen inay galaan xisbiga wadani. waxaan aada usoo dhoweynayaa deegaanka ballaadhan iyo beeshaasi inay maanta karteen inay xisbigan garab istaagaan, iyaguna ay kaalintoodii iyo maxay ahaytay meeqaamkoodii iyo miisaankoodiiba ka helaan. aniguna anigoo beesha garxajis matalaya wax allaale waxaa xuje aan waxaa conditionna wixii dhaan iyo waxaa naga codsateenba waanu aqbalay. waa cabdullaahi xuseen darwiish, somali cable tv, ceeri gaabo.